madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan gaar ah la qaatay safiirka waddanka UK oo qaabilsan dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya Ambassador David Conkar oo booqasho ku jooga dalka. Kulankan oo maanta ka qabsomay xarunta madaxtooyada Soomaaliland ayaa markuu soo dhamaaday waxa warbaahinta u waramay afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland mudane Maxamuud Warsame Jaamac waxa isagoo sharaxay kulankan madaxweynaha iyo safiirka uu yiri kulankan maanta xarunta qasriga madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhaxmaray madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan waddanka UK Ambassador David Conkar ayay madaxweynaha safiirku kaga wada hadleen arrimo badan oo khuseeya mantaqada Geeska Afrika iyo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Arrimahaasi oo ay ka mid yihiin wadahadalladii dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya hore ugu socday oo muddooyinka ugu dambeeyay hakad ku jiray sidii dib loogu bilaabi lahaa isla markaasina hannaankii geedi socodka wadahadalladaasi looga gaari lahaa xaqiiqo taabata dareenka labada waddan. Sidoo kale waxay safiirka iyo madaxweynuhu ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland u qoondeysay inay ka qabsoomaan horaanta sannadda 2019-ka iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalilandna u caddeeyey safiirka inay ka go'an tahay ka xukuumad ahaan in doorashooyinku ay xilligoodii ku qabsoomaan islamarkaana dhaqaalihii kaga aadanaa xukuumadda qaadhaanka qabsoomidda doorashooyinka ay xukuumaddu hore u shubtay sidoo kalena ay waddanka Ingiriiska iyo cid kasta oo ka qayb qaadata geedi socodka hannaanka dimuqraadiyadda doorashooyinka Soomaaliland oo waddanka Ingiriisku uu kow ka yahay uu madaxweynuhu u bandhigay inay ka qayb qaataan islamarkaana ay soo qadimaan qaybtii kaga aadanay. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland mudane Maxamuud Warsame Jaamac waxa uu shaaciyey in madaxweynaha iyo safiirku ay si qoto dheer uga wada hadleen ka wada socoshada deganaanshaha mandaqada iyo isbedelada ka socda islamarkaana ay dowladda Ingiriisku diyaar u tahay ka qayb qaadashada wadada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Wajaale waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi wadada isku xidha Berbera iyo Wajaale Berbera Corridor oo ay dalka Ingiriisku danaynayaan inay ka qayb qaataan hirgelinta dhismaha wadadaasi. Dhanka kale waxay madaxweynaha Soomaaliland iyo safiirku ay ka wada hadleen mandaqada deganaanshaha iyo horumarka Geeska Afrika iyo saameynta ay ku yeelan karto isbedelada ka socda. Ugu dambeyntii waxa waafayeen ku sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu safiirka uga mahadceliyey doorka waddanka UK kaga jira horumarka Jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo safiirku dhinaciisa madaxweynaha ku bogaadiyey horumarka ka uu qarankiisa horseedka uga yahay. Madaxweynaha Soomaaliland wuxuu safiirka uga mahadceliyey booqashada uu ku yimid Soomaaliland iyo sida dalkiisa Ingiriisku ay diyaarka ugu yihiin mar walba horumarka Soomaaliland isla markaana ay u barbartaagan yihiin iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyayna uu safiirku ku sugnaa dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka qayb qaadanayay horumarka dalka ka socda. Safiirka dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan waddanka UK wuxuu madaxweynaha ku bogaadiyey horumarka fiican ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka socda iyo Soomaaliland sida ay diyaarka ugu tahay horumarka iyo amniga mantaqada sidoo kalena Soomaaliland sida ay uga go'an tahay inay sii wado ambaqaadkii doorashooyinka ee geedi socodka dimuqraadiyadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Asma Maxamed Abakar, Badacas 24 TV, magaalada Hargeysa.